محمد السلادة الشيخ حسن تليها مع وسليده دقمده فرلباح قبل كهيران اياك هاللي ورشيق اياه ان عيدا مو ايتوبيان اهاي سوغلين قيبك ميدا قبل كهيران اسلاماركان اه دديها اي كتوكتين تليها ايا بيني ان عيدا مو ايتوبيان اهاي سوغلين دقمده فرلباح توغشان اه اي جيستين اساقو شيق ان كليا اي اوجيهين بيلاد دقال مي او هالقفو شعب اه وكل انتي شقاقادا لحمرتي ciidamada Itoobiya ayuu sheegay in ay yimaadeen degmada Feerfeer oo aysan kaga soo gudbin dhanka degmada Farlibax waxaana uu hoosta ka xariiqay in markii hore la dhawreeyay in ciidamada Itoobiya ay yimaadaan balse wali aysan soo gaarin deegaanka deegaanka ama degmada anaga aan joognana wax dhibaato ah ka jira ma jirto wax dhibaato amni oo ka jirana ma jirto ciidamada Itoobiyana wali soo galeen degmada Feerfeer anu waa dadan ciidan Itoobiyaan oo hadda leeqaano military Itoobiya qof ay ku toogteen ma ogi laakiin waxaan ogahay shaqooyinka ka dhacay dhalinyarada xuduudaha wadanka oo qof shacab ku dhintay waan ogahay shaqooyin u dhaxeeyo laba deelood oo walaalo jiris inay yihiin aan ogahay 45 km ay jiraan Feerfeer iyo Farlibax maya soo ma gaarin laakiin waa rajaynaynaa inay soo gaaraan waayo Farlibax ay ku taalaa xadka Itoobiya iyo Soomaaliya وعمل بلدوينا قلباتك قلباتك وقوية كجرته إذا ما دي توبينا وحيوطعي بيس عبد الكول قلي الدوران هين وطعي وين السوقاري كان أكين عبد النام السوقاري يعني نقول سوقين يعني إذا ما دي توبيا لوغة تلقى لوجي قلوا دقال كينا كتاب قاتان دقمة السلوح وضبائنا يسومر على لوغة تلقى لك دقمة مستحيلة دقمة قلا فينادو سعروا مرة بوحان حقيقي إثنان قفل زولان هاي وحان حقيقي يعني أنا بقفل وضعقو مدونا يوم laakiin ama waxaan ognahay meeshaas inay laba milishii beelad oo walaalaha dirisa beerada isku haystay isku dhaxsan yihiin waxaasna shaqooyinkaas iyo qofka dhintana haystaa sababo weyn laakiin ciidan military ee Itoobiya oo meel ay qofku dadku weerareen ku laayeen aniga aan ogahay haba yaraatay ma jirto ha xasilooniga ka jirta deegaanka wax dhibaato ka jiraan waa caadi ama taqaan shaqada yaraa dhacday shaqada qofku dhintay rafkaas ayaa la u naxariistay shacabka aha wax dhibaato hadda ka jirana ma jirto dadkana sidii ay awl isla noolan jireen ay hadda isla noolan wa ma santay walaalo sida uu ogtahay ba marinka caadiga oo la maro meeshan waxaan dhaxmaro gobolka Shabeelle iyo degmooyinka gobolka Hiiraan hoos imaado in ciidanka ka soo gudbaan la rabay waxa ka jiray goobon waxa ka jiray biyo oo biyooyinki soo baxay ay sababeen taa ayaa dadaal u dhigtay goor hore ayaa waxa soo baxayay in ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo soo gaaray Farlibax ay dhacab ah ku dileen halkaasii inkastoo tariska macuusleeda uu beenay arrinkaasi ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shubashan $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shubay dahab code number ka xidig 1 ibrahal 4 gees